dibad bax lagu taageerayo shirarka dib u heshiisiinta ee ka soconaya magaalada Kismaayo ayaa waxa lagu qabtay magaalada Kismaayo waxana dibad bax oo ay soo qaban qaabiyaan ururada haweenka ee ku dhaqan magaalada Kismaayo sidoo kale looga soo horjeeday dilalka maalmihii ugu dambeeyay ka dhacay magaalada Kismaayo wariyaha qadar maxamuud xareed ayaa warbixintan waxa uu nooga soo diray magaalada Kismaayo dibad baxaan oo ay soo qaban qaabiyeen ururada haweenka magaalada Kismaayo ayaa waxa lagu taageerayay shirarka dib u heshiisiinta ah ee maalmihii ugu dambeeyay ka socday gudaha magaalada Kismaayo ayadoo sidoo kale dibad baxaan looga soo horjeeday dilal maalmihii ugu dambeeyay ka dhacay gudaha magaalada Kismaayo dibad baxayaasha oo watay boorar ay ku qornaayeen halgudhigyo lagu taageerayo nabadda loogana soo horjeedo dilalka mararka qaar ka dhaca gudaha magaalada Kismaayo ayaa socod dheer oo ay ku soo mareen wadooyinka magaalada Kismaayo waxay markii dambe isugu soo aruureen garoonka Waama ee magaalada Kismaayo gudoomiyaha ururka haweenka Jubaland Badraan Maxamed Cabdulle iyo qaar ka mid ah haweenkii dibad baxa dhigayay ayaa warbaahinta la hadlay ayaga maanta horta lambar 1 waa taageeraha ra'iisul wasaaraha federaalka ah oo fiiriyay gogosha Jubaland uu dhigay nabadda midna labaad aan uu ka furay madaxweynaha Jubaland Axmed Maxamed Islaan dadka laayay habeenkii ee isu dhaxmara nabadda waa dadka nabadda diido waxaan u haysanaa waxaan u haysanaa qoryo waa qori waxaan gacanta ku hayo waa qori aan ka ah waa baa waa shiike waa bam waa aake waa qoriga silsiladda leh waa taangi gacantaan ku hayna afkayaga taangi hadaan nahay haweenka Jubaland ee saddexda gobol ee Jubaland ilaahay ballantiisa waxaan ku qaadnay nabadda ninkii diidan gacan saarna hadaan nahay haweenka Soomaaliyeed waxaan doonaynaa 23 salaam balan balnay 23 salaam waxbarasho la nagu dhacday 23 salaam dad dib u dhacnay waxaan doonaynaa nolol waxaan doonaynaa nabad waxaan doonaynaa nabad waxaan doonaynaa nabad hadaan lahay haweenka Soomaaliyeed ee ku nool 3 gobol ee Jubaland nabadaan taageereynaa ka gurguuray maradaas cad baan ka qaadanay nabadaan qaadanay nabadaan rabnaa ra'iisul wasaaraha naga federaalka Soomaaliya nabad iyo gogosha noogu baaqaan gacan tahayna maana haweenka Jubaland waxaanu doonaynaa nabad waxaanu diidanay oo ka soo horjeednaa dagaalka ka dhex jira magaalada habeen boqof la dilayo dagaalka waanu ka soo horjeednaa waanu ka nabaanaan baxnay waa dad la isku dhufanayo waa diidanahay waa ka soo horjeednaa maamulka Axmed Maxamed Islaan waxaan ku codsanaynaa inuu ammaanka la isu taago rag iyo dumarba oo ammaanka la sugo caruurtayadi waa tan iyaga afkooda ku hadlaya nabad bay doonayaan inkastoo magaalada Kismaayo ay ka socdaan shirar dib u heshiisiineed oo ay wax ka wado xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa haddana waxaa mararka qaar magaalada ka dhaca dilal kala duwan oo loo geysto dadka bireemageedada ah iyo saraakiil ka tirsan maamulka Juba Khadar Maxamuud Xareed Somali Channel Kismaayo.